baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal ayaa saaka waxay qaadi doonaan talaabo wax ka beddel loogu sameeyo nuqul ka mid ah dastuurka ku meel gaarka ah ee dalka laakiin dhag jalaq loo ma siin baaqiyo kala duwan oo ka imaanayay saamilayda siyaasadeed ra'iisul wasaarayaal hore iyo madaxweynayaal hore baarlamaanka Soomaaliya qaybihiisa kala duwan xalay waxay qaateen kulamadii ugu waqtiga dheera waxaana kulamadaas intooda badan ka qayb galay gudoonka golaha shacabka iyo xataa madaxweynaha Soomaaliya waxaana xildhibaanada qaarkood lagu qancinayay inay san saaka fowda ka sameen fadhi wada jir ah oo ay yeelanayaan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya nuqullada waxa laga bedelayo waxa kamid ah 1-4 ilaa 5 waana qodobo muhiim ah oo tiro dhowr jir ay ka digeen baarlamaanka federaalka Soomaaliya qaybihiisa kala duwan kuwaas oo ku kala qaybsamay in haatan wax laga bedelo dastuurka ku meel gaarka ah ee dalka ra'iisul wasaarayaal hore iyo madaxweynayaashii ka horeeyay madaxweynaha hadda talada jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay ka digeen arrinkaasi waxayna dhawaan soo saareen baaq wada jir ah oo ku aadan in laga tanaasulo ficiladan oo ay sheegeen inay kala qaybin doonaan midnimada wada jireed ee ummadda Soomaaliyeed gudoonka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya dhinaciisa waxaa saarnaa cadaadis xoogan oo ku aadan inay faraha ka qaadaan wax ka beddel lagu sameeyo dastuurka ku meel gaarka ah oo aysan u mideysnayn ummadda Soomaaliyeed maadaama Puntland oo ka mid ah federaalku ay qaadacday madaxdii hore ee dalkan ay ka digeen madaxtooyada Soomaaliya ayaa 2 toddobaad ee lasoo dhaafay waxay qaaday tallaabooyin adag kuwaasoo wax looga bedelayo nuqullo ka mid ah dastuurka waxaana la filayaa in arrinkaasi maanta uu shaqeeyo dhinaca kale waxaa jirta cabsi laga qabo in xildhibaanadu ay isku gacan qaadaan maadaama ay aad ugu kala qaybsan yihiin wax ka beddel lagu sameeyo nuqullo ka mid ah dastuurka ku meel gaarka ah ee dalka dhinaca kale ciidamo dheeraad oo aad u hubaysan ayaa saaka lagu daadiyay wadooyinka muhiimka ah ee magaalada Muqdisho gaar ahaana kuwa ka ag dhow xarunta ay ku shiraan labada aqal ee Filla Hargeysa waxaana saaka si weyn loo adkeeyay amniga caasimadda maadaama laga cabsi qabo in qalalaas ay dhacaan abka dahab balas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shield group adigoo isticmaalaya application ka dahab balas oo adeegyo dheeraad ah lagu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada